السلام عليكم waxaan ku soo jiray dagaalka khandaq ama xisaab hadaba halka jir waxaan soo qaadanay dabcan in rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaa u diray markaa qalqadii carruurtii dumarkii in halka loo diray hadaba inuu dib ugu soo noqono markaa gudkii loo qodayay hadaba rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaa fikradii ahayd uu qaatay in gudka la qodo ayaa markii hadaba gudka la qorayay markii la qodayay saxaabadii markaa 10 nin oo walbaba meel buu markaa u calaamadeen uu ku lahaa 10 kiinaasi halka qodo ayuu ku lahaa hadaba maanta iyo casrigeenan inaan markaa aynu dhaahno aynu sheegno godkii madiina markaa dib loo falanqeeyo godkaa meesha laga qoday iyo godkaas dhererkiisu inta uu lahaa dabcan si fiican uma garanayno laakiin keliya qiyaas baanu samayn karnaa waqtigeenana culimmada markaa intay dib waxu falanqeeyaan markaa sheega qiyaasta intay ahayd godku intuu dhererka u le'ekaa iyo sidoo kale goobtii laga qoday culimmada markaa sidaa intay dib u falanqeeyaan inta goobtii madiina ay dib saas u falanqeeyaan culimmada waxaa ka mid ah sheekha la yidhaahdo sheekh safiyuraxmaan mubaarak buuri waxaan dhahaa godkaas ay markaa dagaalkii khandaq ay saxaabadu qoreen markaa dherer ahaan wuxuu la ekaa ilaa 2 kilometer sidoo kale ballac ahaanna wuxuu la ekaa 10 ilaa 13 feet sidoo kale inta hoos loo qodayna waxay la ekeyd 7 ilaa 9 cubic dabcan sababta markaa ee godka 2 kilometer oo keliya looga dhigay sababta dabcan waxa weeye xalqadihii horna waynu kusoo falanqeynay madiina markaa labada dhinac bariga iyo galbeedka madiina dabcan waxay muxuu ahaa way ka xiran tahay oo labada dhinac bariga iyo galbeedka weeye waqti hore ayuu falkaananka qarxay labada dhinac markaa meel ciidan soo mari karaya ma aha dhinaca waqooyigana dabcan horena usoo sheegnayo xaggana markaa isaga beere waweyn baa ka bax jiray beeraha markaa geedihii timirta madaxa isla wada galay goobtana markaa ciidan ma soo mari karayo sidaa darteed 4 tiijo 3 ka mid a markaa mar horeba madiina way ka daboolan tahayo intaas xisaar bay kaga jirtaa sidaa darteed dhinaca koonfurta keliya ayaa markaa ka bannaan dhinacana markaa waa sababta saxaabadu 2 kilometer hogga ah markaa ay ugu wareejiyeen sidoo kale arrinta waxaa sii adkeynaya dabcan godka sidaa u dheer ee 2 kilometer ee sidoo kale ballaciisuna uu markaa uu 12 feet yahay sidoo kale inta hoos loo qodayaana ay ilaa 10 cubic markaa ay tahay dabcan godka sidaa u weyn waa dareemi kartaa saxaabaduna dabcan hadda ma haystaan mashiine ay wax ku qodaan iyo sidoo kale qalab kale oo wax lagu qodo iyo xataa dad lagu shaqaysto adduma oo lagu qodo dabcan ma haystaan saasay tahay iyaga ayaa markaa looga baahan yahay inay godka markaa gacmahooda ku qoraan ay gacmahooda markaa ku qodaan weliba ciidankeena way soo socdaan muddo markay ugu badan tahay 10 cishaa ayay magaalada iman doonaan sidaa darteed dabcan arrinta waxaa ka dhigan tahay in saxaabada markaa dadaal aad u badan looga baahan yahay intaas kadib hadaba saxaabadii markaa waxay bilaabeen inay markaa ay godkii qodaan habeen iyo maalina markaa maysan joojinaynin koodii ugu taajirsanaa iyo koodii ugu faqirsanaana godka markaa waa la wada qodayay xataa rasuulka laftiisu godka markaa wuu qodayay saxaabaduna mar walba ay daalaan ay haddana arkaan rasuulkii oo qodaya arrintaas markaa sii dhiirigelinaysay iyagoo markaa xataa daalan ay arrintaas markii arkaan rasuulka ilaahay oo godka ku jira oo isaguna qodaya ay markaas dhiirigelin bay kasii qaadanayaan horena markaa way usii qodayaan arrintana waxay noo caddaynaysaa anas bin waalik ayaa waxuu soo warinayaa rasuulka sallallahu calayhi wasallam waa uu baxay godkana markaa wuu qodayay muhaajiriinta iyo ansaartiina way qodayeen xataa habeenka uu markaa qabowga daran u dhacayo godka way qodayeen haddii aad hadda aadna weydiisaan oo nagu dhahdaan maxaad idinku u qodaysayna waqtiga dabcan dad addoomaa oonu ku shaqaysano oo noo qoda markaa maanan haysanin markii dambe markaa isagu anagoo godkii markaa sidaa u wada qodayna saxaabadii muhaajiriintii ansaarta ee sidaa u wada qodayaan ayaa rasuulka sa salam wuxuu arkay saxaabadii oo intii aad iyo aad u daaleen sidoo kale aad iyo aad u gaajoonayaa markaas ayuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam markaa uu ducaynayay waxuuna ku lahaa ilaahayow nolol wanaagsan ma jirto oon ka ahay nolosha aakhiro ilaahu muhaajiriintii ansaarta ilaahu u naxariiso ayuu lahaa saxaabaduna markay ducada maqlaan ayaa markaa waxay ugu jawaabayeen naxnu aladiina baayacuu muxammada cala aljihaadi maa baqayna abada waxa aanu nahay marka lahaayeen kuwii maxamed sal salam kula mabaayacooday ee ballanka kula galay inaanu marka aanu jihaadno inta aanu nool lahay sidoo kale isla dhexdan markaa saxaabadii beri dambe iyaguna marka arrintan intay dib markaa usoo warinaya waxaa ka mid a saxaabigii kale la odhan jiray albara bin xasib isaguna markaa arrintan isagoo beri dambe soo warinaya waxa uu yidhi maalintii khandaq waxaan arkayay rasuulka sa salam oo markaa godka ku jira oo qodaya oo xataa wax kale iska dhaafa xataa markaa laabtiisa ama shafkiisu markaa oo markaa u dhaskii u buuxiyey taasoo dabcan ka dhigan in xataa rasuulka sa salam go-ii markaa maradii xagga sare ka saarayd oo markaa intuu iska dhigay uu markaa aad iyo aad markaa u shaqaynayay saxaabigaas markaa waxuu leeyahay sidoo kale maalintaas rasuulka sa salam markaa wax yaroo markaa gabayo kale ah ayuu markaa isaguna lahaa saxaabaduna markaa ay ugu celinayeen macnaha dabcan gabayar oo markaa shaqada laysku dhaafinayo ayaa labada dhinac markaa mara rasuulka ay akhrinayay mara saxaabada markaa akhrinayay gabaygaasina waxau ahaa allaahuma lowlaa anta maa tadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faansil isakiinata calayna wathabit alaqdaama in laqayna ina alacdaa qad baqow calayna id araaduu fitnatan abayna
oo marka la macneeyo dabcan ka dhigan ilaah wadaan adigu aadan jir lahayn maanaan hanuuneen sadaqadna maanaan la baxnin maanaan tukan lahayn ilaahayow xasilooni nagu soo deji haddii aanu marka aanu kulanno oo nacdooga la kulannana ilaahu marka gumadahayaga sug oo ilaahu nasugo macnaha ilaahu yaanaan intaanu qabsanadi yaanaan kala cararin cadowgani ilaahu waynu waxad gudbeen marka ay nala dooneen fitno iyo gaalnimo markay nala dooneenna waanu ka diidnayo abeyna marka waanu ka diidnay gabaygaas ee marka gabaygaa yar ee kooban ay marka isla wada jiibinayeen oo ay marka kor u wada akhrinayeen haddaba godkii markii la bilaabay godkii markaa quddiisi markii la bilaabay maadaama dabcan muddo hadda 10 cisho markaa ilaa ugu badnaan 10 cisho ah kadib maadaama cadowga hadda meesha imanayo marka maalmihii koowaad marka godka sidaa loo bilaabay ayaa durba marka waxa dhacday in cuntadii markaa ay saxaabadii markaa ku yaraato dabcan sababta ay durba cuntada u yaraatayna kulli ilaahay baa garanaya laakiin waxay u muuqataa 3 sababood oo marka waqtigan dhacay dartood inay markaa cuntadii durba u yaraatay sababta koobaadna waxay noqon kartaa dagaalkani waqti ku dhacayo waa waqti jiilaala waqtigan jiilaalkana dadka markaa beerihii iyo markaa khudaartii umaysan soo go'in keliya markaa waxaa la haystay waxay ahayd wixii markaa iyo cuntadii la sii keensaday ee markaa guryaha taalay unbaa waqtiga harsanayd waa midda kale maadaama hadda magaaladu ay go'doomis ay geliso dabcan magaaladu maysan usii diyaar garoobin oo inta waqti hore loo sheegay oo lagu yidhi bisha soo socota go'doomis baa la gelayahay cunto badan sii diyaarsadana saas dabcan laguma odhanno si kadis ayuu markaa hadda warkan usoo gaadhay waa marka 3aad saxaabada sida u dhantahay hadda dad marka intay dibadda u baxaan soo ganacsanaya oo cunto ay wax raadsanaya maaha sababtoo ah saxaabada sida u dhantahay xataa caruurtii raggii dumarkii dhammaan dagaalkana loo diyaar garoobayaa raggiina marka siday u dhannaayeen godkiiba qori iyo qodayaan dumarkii caruurtiina waxay ilaalinayaan markaa qalqadiiba way ilaalinayaan sidaa darteed dadkii dad wax u shaqeeya oo bannaanka uga soo ogaadaga cunto usoo qaada dabcan ma jirto sidaa darteed marka 3 sababood oo isbiirsaday ayaa markaa keentay in durba marka cuntadii ay markaa dadkii ku yaraato bukhaari markaa waxa soo warinayaa markii dambe saxaabada waxaa ku soo haray keliya wax la cuno waxaa ku soo haray qamandi markaa inta la qalajiyey saliid markaa lagu daray si looga dhigo wax la cuni karayo markaa in qamandiga inta saliid lagu laaqay oo la isku dhex laaqay markaas ayay wax ka dhiganayeen waxay cunaan markii dambena markii labada la isku laaqay ayaa markaa ur aanu fiicnayn baa kasoo baxaysay laakiin maadaama la gajoonayo urta markaa waa la iska indhitiriyey qamandiga markaa saas lagu sameeyeyna waa la cunayay sidoo kale jabri waxa soo warinayaa markii dambe cuntada intay naga dhammaatay wax alayaal waxaanu cunay intaan weynay ayaa markii dambe laftimireeda ayaanu markaa moodmoodsanaynay si aanu bal aanu wax uun aan uga helo laftimireedaas ayaanu markaa moodmoodsanaynay haddaba isagoo markaa xaaladda lagu sugan yahay oo markaa cuntadii heerka laga taagan yahay ayaa markaa waxa dhacday arrin mucjiso ah arrintana markaa waxa soo warinayaa isla jaabirkan baa soo warinaya jaabirin cabdilaahi waxa uu leeyahay markaa maalintii khandaq rasuulka sallallahu alayhi wasallam isagoo markaa godkii qodaya ayaa markuu godkii qodayay ayaa mar intuu gacmihiisa uu kor u qaaday ayaa markaa jabir baa waxa uu leeyahay isagoo markaa qodaya godkii qodaya ayaa markuu gacmihiisa uu kor u qaaday ayaa markaa waxaan ku arkay rasuulka sallallahu alayhi wasallam calooshiisa oo markaa dhagax weyn uu ku xiran yahay ayaan ku arkay waqtiga horena dabcan markaa carabtu waqtiga hore waxay caado u lahaan jirtay qofka hadduu markaa uu gaajoodo oo wuxuu cuni waayo inuu markaa caloosha u dhagax inta ku xidho u dhagaxa isku adkeeyo si markaa qofka uu dareemo isdhaho malaha caloosha waxbaa kuugu jirto oo haddii si aysan markaa markuu gaajoodo qofka uuna isugu soo dhicin si waxoogaa u dhabarku markaa ugu tooso ayuu dhagax caloosha iskaga xidhi jireen marka jaabir waxuu leeyahay rasuulka markaa waxaan arkay gaajada darteed markaa dhagax weyn caloosha markaa iskaga xidhay jaabir markaa arrintan markuu arkay aad iyo aad buu arrintan uga walaacay wuuna soo noqday xaaskiisu markaa u yimid wuxuuna ku yidhi waxaan maanta soo arkay wax aana u dulqaadan karaynin oo dabcan ka wado gaajadii aan rasuulka ku soo arkay uma dulqaadan karayo uu ka wado saa darteed xaaskiisa markaa wuxuu ku yidhi maxaad guriga ku haysaa wax la cuno maxaad haysaa buu ku yidhi markaasi xaaskiisa ku tidhi wax kale ma hayo oon ka ahayn ee marka aan canjarada yar iyo markaa rida yare halkaa taagan waxaan intaa ka ahayn oon hayaa ma jirto oo ay dabcan ka wado waxartaa yarna hadda dee uma qalanta mana ah hadda in waxarta yar hadda la gowraco maaha wax kalena ma haya ka wado laakiin jabir markaa wuxuu u sheegay ku yidhi bal intaa isku diyaariso bal intaad aynu cunto ka dhigne intaa markaa isku diyaariyo micnaha waxartaa yar gowrac rudhida muxuu ahaa canjarada yara diyaari buu markaa uu ku yidhi markaas ayuu jaabir iyo markii xaaskiisii waxay sameeyeen canjarada yarina markaa way diyaariyeen ridi yarina markaa way gowraceen si ay markaa bal ay cunto yar ay uga dhigaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam si ay uga dhigaan ay markii intii ridba isku diyaariyeen markaas ayuu jaabir intuu rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu u yimid ayuu markaa rasuulka uu si hoose ula hadlay ayaa waxa uu ku yidhi rasuul allow xaaskaygii cunto yar bay kuu diyaarisay marka adiga iyo qof ama 2 qof oo kale intaad soo kaxaysato noo imaada aad halkaa aad gurigayga aad ku cuntaane noo imaada buu ku yidhi isla markiiba rasuulka sallallahu alayhi wasallam kor ayuu ugu dhawaaqay waxa uuna yidhi dadka godka qodaya intuu kor ugu dhawaaqay jaabir iyo xaaskiisii cunto ayay inoo diyaariyeen soo wada baxo dhammaantiin wada kaalaya ayuu ku yidhi
markaas ay rasuulku (NNKH) oo Jaabir ku yiri dhariga dabka ka qaadana ilaa intaan idin imanayo Jaabirra isla markaasi waxa tabaan inta islaaynu dareemi karaba intu aad isugu naxay ama uu soo noqday oo xaaskiisa ku yimid oo u yimid ay waxa ku yiri rasuulka (NNKH) wuxuu casuumay qof walba oo godka qodaya dhamaantood uu u wada yeeray maxaynu sameynaa buu ku yiri markaas ay xaaskiisa ku tiri madiga dadka u dhawaaqay oo ku yiri wada imaada maada ku yiri mise rasuulka ayaa dadka soo casuumay u dhawaaqay markaasuu Jaabir yiri may rasuulka ayaa markaa dadka u dhawaaqay markaas ay xaaskiisi markaa ku tiri dabcan waxaan ku muuqanaya iimaanka marka qalbigeeda ku jira waxa ku tiri hadii mar saas tahay oo marka aadan adigu yeerin laakiin rasuulku yeeray waxbaha ka warwelin caadiba iska noqonaysa arrintii markii uu hadaba rasuulka (NNKH) uu guriga yimid uu arkay markaa dhargii oo weli markaa dabka saaran markuu arkay ayuu markaa dhargii uu markaa u duceeyay markaa wuuna ku tufay dabcan sidan wada ognahayna ay markuu rasuulku intuu wax uu ku tufo tufidiisaasi dabcan waa barako markii ayaa wuxuu amray in marka guriga 11 loo soo galo oo 10 qof inta soo gasho ay faristaan oo ay wax cunaan ay baxaan 10 kalena ay soo galaan faristaan cunaan baxaan markaa dhammaan dadkii 11 ay loo soo wada galay cuntadiina sidiiba markaa lagu cunayay dhammaan markaa dadkii faraha badnaa ee markaa godka qoday sidii u dhinayeen saxaabadiina dhammaantood markaa dhargii yaraa ay markaa Jaabir iyo xaaskiisi ay diyaariyeen ay markaa dhammaantood ka wada cuneen beri dambe ayaa markaa qof kale ayaa weydiiyey oo ku yiri Jaabirow dadkii markaa beriga gurigiina wax ka cunay intee inay bad ku qiyaasi karaysaa Jaabirow wuxuu yidhi ilaa 1000 qof bay ahaayeen sidoo kale isla waqtigan 7 ilaa 10 casho ee markaa godka la qodayay sidoo kale waxaa markaa halka maalinta ka dhacay ilaa dhowrka casho meesha waxaa ka dhacay ilaa 3 ilaa 4 jeer oo kale oo mucjisooyin ah oo dhammaantood markaa quntada la wada xidhiidha ayaa maalinkaasna iyo usbuucana halka markaa ka dhacay rasuulkuna intaasoo jeer intuu cunteer uu soo qaado uu markaa ilaahay uu baryo ilaahay markaa inay dabcan intuu ilaahay uu weydiisto ama uu ku tufo kale ayuu ilaahayna markaa cuntada barakeenayay markay barakoodana dabcan cuntada yareed markaa way badanaysay arrintaana dabcan waxay inoo muujinaysaa markaynu ilaahay si dhab ah wax u weydiisano waxa aynu weydiisanay inuu markaa ilaahay inoo barakeenayo barakaduna dabcan waxa weeye wax tiradiisu yareed in markaa tayadeeda ilaahay uu badiyo tusaale ahaan haddii markaa adoo hal seex haystay halka seex hadduu ilaahay kuu barakeeyo halka seex shaqo aad ku qaban lahayd ayaa halka seex waxaad ku qabanaysaa shaqo kale oo 10 seex kaga baaneed ayaad markuu ilaahay waqtiga kuu barakeeyo ayaad markaa hal seex aad ku qabanaysaa taasina waa sababta qofku markuu ducaysanayo inuu markaa ay haboon tahay inuu dhaho ilaahu markaa waxaad ii barakeysaa ilaahu ahalkayga ii barakee ilaahu maalkayga ii barakee ilaahu arsaaqda ii barakee dabcan saasaa lagu ducaystaa sidoo kale maalmihii godka la qodayay mucjisada kale halka ka dhacdayna waxay ahayd arrintii iyo dhacday markaa dhagaxii weynaa ay saxaabadu markaa ay markaa burburin kari waayeen ay meesha ka qaaday ay meesha ka saari kari waayeen haddaba godka intii la qodayay ayaa markaa waxaa soo baxay dhagax weyn oo aad u adag baa soo baxay dadkii qodayna markaa dhagaxii way saari kari waayeen qof kale ugu yeedheen wuxuu isiri qofka kale burburi meesha way ka saari kari waayeen dhowr qof baa isku dayday meesha dhagaxii waa laga saari kari waayey markii dambe ayaa saxaabadu waxay yidhaahdeen bahalkan dhagax weyn baa ku jira inuu iskaga wareegno dhinac kale inuu u wareegno laakiin saxaabadii mid ka mid a ayaa yidhi may buu yidhi kama wareegayno oo halkan intaynu ku rirno meel kale ma qodayno ilaa aynu rasuulka weydiinno mooye sababtoo ah buu yidhi rasuulka ayaa halkan inoo jeexay oo yidhi laynkaa qoda isaga inagu yidhi sidaa darteed meesha inoo jeexay meel aan ahayn ma tegayno buu yidhi runtii bal u fiirso saxaabadu iyo markaa rasuulka siday u adeecayaan runtii bal u fiirso rasuulku (NNKH) markii weydiiyeena rasuulku wuxuu ku yidhi bal aniga markaa faaska idhiiba ayuu markaa ku yidhi markaas ayaa rasuulka godkiibu markaa u galay faaska isagoo wata ayuu markaa la galay intuusan dhagaxa ku dhufan markaa waxa uu yidhi bismillah allahu akbar markaas ayuu faaska kor u qaaday wuuna ku dhuftay markuu ku dhuftayna dhagaxii markaa 3 meelood oo meel ayaa markaa duushay dhagaxii markaa 3 meelood oo meel markay duushay ee burburtay ayaa rasuulku waxa uu yidhi allahu akbar buu yidhi waxaa la itusiyey anigoo markaa la ii dhiibay furayaashii shaam isagoo la ii dhiibay ayaa la itusiyey oo uu dabcan rasuulka (NNKH) uu ka wado shaam ayaynu furanaynaa wuxuuna sii raaciyey ilaahay baan ku dhaartay waxaan arkaa qasreedii cascasaa ee shaam baan arkaa dabcan arrintan uu rasuulku uu maalintan leeyahayna maalintan markuu leeyahay maalintu markaa rasuulka (NNKH) uu sidaa u dhinto khilaafada ku xigtay khilaafada abubakar ayaa dabcan shaam lagu duulaa cumar bin khadaab markuu sidaa u qabsadana isla maalintaasa dabcan shaam la furtaa haddana mar labaad buu dhagaxii ku dhuftay haddana 3 meeloodoo qaybtii labaadba haddana yaa mar labaad duushay rasuulkuna waxau yidhi allahu akbar waxaa la isiiyey furayaashii beershiya ayaa la isiiyey waxaana arkaa buu yidhi tirasha cadcad ee madaa'in baan arkaa madaa'in ama tasfona dabcan waxay ahayd magaalo madaxda markaa boqortooyadiisa sineedka ama markaa beershiyanka magaalo madaxa u ahayd ayaa ahayd runtii muslimiintu markay shaam qabsadeenna dhulkii labaad ee ku xigay dabcan beershiya ama faris ayuu ahaa isagana markaa waqtigaas la furtay sayn insha allahu ku arki doono markaynu bilowno insha allahu taariikhda khulafada
مركز صدحات أكون رفتي وطبعا كدجان رجع قبتي صدحات بالبرتينا وحولي الله أكبر وحال لقسيه فرياشي يمن بالقسيه والله بنكون أرتي حتى وحنا أركا الباب دي سنة أيان حتى أركا ويري طبعا سدوا كرنا يمننا مركز وقت جاس أيام مركز لفرتي طبعا لما ود ملاص أشجع لوكا أشجع صدحات مركز دول أي أي ودن أول شجعنا وحياة مركز صدحات دول وينا وقت يا عربي كهر رسنا أي عين صدحات وطبعا مركز دم به لما تد مسلمين تبع وضفرتي هذا مسلمين تمرق قد كقضيين أي قرشها جود أي لحيان وحى وحى قد كمرك سدى أق مرك سدى أقضان إن مرك أي دبر كساران بور مرك بور لورنشري بور تسلع لورنشري بور تأم الجبل وسلع إن مرك أي دبر كساران قد كنا مرك أهرت هذا ومرك وقيا له مدين المرك إيجا حق جود دم بقى مرك قد تعلو تحسنا وصوتها طبعا ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولي تمرك يا عروته وانا اذن كنت قلعتها اتكتان قلعتها مركا ريبا نحارث حلقا وانا نقال على لسان صوته اولي اول حاوية سي مركا ريبا نقريدا اي سن ابرتبين نوغو سمينين مدام هذا رجي لنا اي مركا قد كي هرفا ديان بورا اولا حيس مقالدين اي كسد دم بيسو ساس اي مركا قلعتها ورسولك تمرك يا عروته مركا اقود ديرييي sidoo kale hadeen u qiimeeyno balcudanka kaashabuurta ah ee soo socda xaqoodana hadeen hadda aynu yara falanqeyno ibn saud waxa uu soo wernayaa cudanka marka 10,000 ee soo socda ee qaybta ugu faraha badan quraashta ayaa lahayd cudanku 10,000 marka 4,000 kamid ah ciidamada quraashad bay ahaayeen waxayna wateen marka 300 faras iyo sidoo kale 400 neef oo geela ay marka wateen dabcan in quraash marka ay soo urriso 4,000 ciidan oo marka iyaga uu xaqooda ka socda dabcan arintani waxay ahayd cudanki ugu faraha badan ee abi taariikhdu marka ay soo urriyaan sidoo kale qabiilada kale ee marka ka qayb qaadanayay waxay marka kala ahaayeen qabiilka banu salama iyagana marka waxa ka socday ilaa 700 nin qabiilka banu fisaarana waxa ka socday ilaa 1000 nin qabiilka banu ashtana ilaa 400 nin sidoo kale qabiilka murrana ilaa 400 nin sidoo kale qabiilka banu asadna 700 nin ba ka socday 2000 ilaa 3000 waxay ahaayeen qabiilka marka banu qadafaan ay marka ahaayeen dagaalkana sawta marka xisaab loogu daray waxa weeye ciidamada marka kala duwan ee faraha badan ee marka isooda baahisanaya ay marka sawda boobay sida dirtid ba dagaalka marka dagaalkii xisaab marka loogu magac daray sawtoo ah waxa dagaalamaya quraash oo kaliya ma aheyn ee qabiilo kale oo fara badan ba marka ku jiray hadaba ciidanka marka 10,000 marka gaaraya quraash ba dabcan ugu badnayd oo marka quraash oo kaliya ayaa 4,000 oo nin marka ku lahayd hadana saasay tahay dabcan go'aanka waaweyn quraashdu ma markasta gaarayay laakiin hal marka taliya oo dhamaantood marka wada mideenaya dabcan ma aysan lahayn marka u dambeysana arinta iyo sawta ilaahay isticmaali doono waa isla arintan maadaama aysan lahayn hal qof oo dhamaantood wada mideenaya hadaba bal dagaalkan xisaab iyo ciidankan faraha badan ee meesha maraya dabcan qolo walbaaba qof madaxa bay leedahay marka bal si guud marka aynu qof u yara falanqeyno mid walba oo marka madax ka ahaa meesha aynu ku bilowno marka ninka madaxda ah ee hadda ugu sareeya kaasoo ah Abu Sufyan oo magaciisa loodhan jiray Abu Sufyan Sakhar ibn Harb ibn Umayya hadaba quraash waxa uu hoggaaminayay Abu Sufyan magaciisa dhabta ahna waxa loodhan jiray Sakhar ibn Harb ibn Umayya بنو أميانا طبعاً وقبيل كهوسي جلبكي سوهوسانا بنو أميا أيو أها بنو أميا هسنا وحي سيهو استيجرين بنو عبد الشمس هدبا ريب بنو أميا ومرك أبو سفين أكسو جيدو يسدوك لريب بنو هاشم ورسوك ساسر مكسو جيدو لبدا قبيل مركا حتى وقت جيهور وحي آنجرين لبا قبيل ومركا وليقود باللولما abu sufyaan tabaan rasuulka sallallahu alayhi wasallam 10 sano ayuu ka weynaa haddana saasay tahay mar walba ee cadu rasuulka uu ku ahaa laakiin cadu wanaagsan ayuu ku ahaa oo sida rasuulka abu jahl ku ahaan jiray oo kale tabaan muusan ahaan jirin hadaba dagaalkii badr maadaama marka madaxda quraashid intooda ugu badanay marka ay ku wada baabeen ay ku baxeen qofkii marka quraash ka soo haray ee marka hoggaamiyaha ah ee marka sidoo kale hoggaamiyaha dan wanaagsan ahaa laakiin sida abu jahl hoggaamiyaha xun aan ahayn abu sufyaan ayuu ahaa tabaan saasay tahay abu sufyaan hadana dhigiisa wali waxa ku jira dhig madaxtinimo ayaa ku jirta oo marka dambe xataa bariyaha dambe ay marka waqtiga la gaaro khilaafada marka la gaaro iyo waqtiga saxaabada ee waqtiga dambe wiilkiisa muqaawiya ayaa waxa uu aasaasi doonaa boqortooyadii ugu horreysay ee marka islaamku u yeesho oo ahayd boqortooyadii marka ee umayidiinta isaga ayaa marka aasaasi doonaa sidoo kale madaxdii dagaalkii xisaab xagga galada marka uu gaaminaysay waxaa ka mid ah nin kale isaguna madax ahaa oo magaciisa la oran jiray Qoyayna ibn Xisni hadaba Qoyayna ibn Xisni waxa uu ahaan jiray marka nin baadiye ah oo marka qalqalafsan oo xataa dabeecadiisa dhan ay wada adagtahay ayuu marka ahaan jiray hadaba waxa laga yaabaa in iswaydiiso ninka sidan u xun ee sidan u dabeecad xun ee sidan u qalqalafsani sidee buu marka uu qabiil dhan u madax ugu noqday in su'aasha iswaydiiso ayaa laga yaabaa sababtuna waxa weeye aabihii oo xisni la oran jiray ayaa wuxuu lahaan jiray 10 wiil buu lahaan jiray
waxaan la yiraahdaa aabbihii markuu sii dhimanayay xanuun aadi aad u daran ayaa markaa qabtay ayaa qabtay si aadi aadana markaa si aadi aadan u darana markaa wuu u xanuunsanayay sidaa darteed markuu aabbihii markaa u dareemay inuu sii dhimanayo ayaa markaa 10-kiisii wiil ayuu markaa uu midmid ugu yeedhay si uu markaa u dhammaantood u wada tijaabiyo oo imtixaan uu uga qaado wuxuuna markaa dhammaantood u ku lahaa haddii aan wax ku sheego oon ku dhaho markaa waxa iyo waxaa sameeya haddii aan ku dhaho aniga dartee maadaama uu si dhimanayo maad i sameynaysaa ayuu wiilashiisa markaa uu weydiinayay wiilashiisiina dhammaantood markaa waxay u ballanqaadayeen haa aabba waan kuu sameynayaabay markaa ku lahaayeen markaas ayuu aabbihi xisan wuxuu ku lahaa waxaad samaysaa haddaba haddaad ii ballanqaaday waxaad ii samaysaa midida halkan taalaqaad mididaana markaa i geli si aan markaa xanuunkan ixya aan uga dhinto micnaha gacantaada igu dil ayuu markaa uu wiilashiisa uu ku lahaa wiilashiisuna markaa aad iyo aad bay ula yaabiyeen waxayna lahaayeen aabba maad waalatay maad maqashay qof markaa wiil aabbihii dilay horey maad u maqashay dabcan markaa dhammaantood way ka wada dhacayeenoo maybay ku lahaayeen runta una fiirso waqtigaa hore ee jahiligana qofku markaa aabbihii wuxuu u ahaan jiray qof qudwo ah oo uu ku dayda ayuu u ahaan jiray marnaba markaa xagga markaa qofku aabbihii xataa wuxuu aaminsanaan jiray inaadan aabbaha aadan marnaba ka wanaagsanaan jirin dhaqanku saasuu ahaa marka markuu hadda ninkani uu wiilashiisa ku dhaho midada qaado geliyo idil markuu ku dhaho wiil qof walbaaba wiil baaba arrintaasu dabcan maadaama u aaminsanaa aad buu ula yaabayay wuxuun odhanayay may aabba arrintan ma samayn karayo waayo marka dambeyn weynaado ama ambriyaa dambe waxaa laygu sheekaysan doonaa waa kii aabbihii dilay baa la yodhano saas markaa dhammaantood way wada diidayeen markaa ilaa markii u dambeysay cuyana markaa uu aabbihii u yimid aabbihiina markuu arrintii ka codsaday cuyana markaa maymuusan ku odhanin wuxuu ku yidhi haddaan aabba aan ku dilo oon gacanteeda kuku dilo maxaan helayaayo maxaad markaa adii ballanqaadaysaa aabbihiina markaa wuxuu u ballanqaaday wuxuu yidhi waxaan kaa dhigayaa qabiilkeenna adiga ayaa madax u noqonaya buu ku yidhi cuyaynana markii ayuu aabbihii dilay oo gacantiisa uu ku dilay taasina waa sababta markaa qabiilka banu fisaara uu markaa uu madaxda ugu noqday haddaba bal cuyeena iyo arrintiisa haddaynu sii yara wadno dabcan seana ku arki doono sirad markii sii dhammaanayso dhammaan markaa qabiilada carabiya oo dego oo dhan dhammaantood islaanimada way aqbali doonaan cuyeenahan laftiisu xataa marka dambe isaguna islaanimada wuu aqbali doonaa laakiin marka uu rasuulka uu dhinto ee markaa khilaafada uu qabto uu abubakar uu qabto markaas maadaama haddana qabiilo fara badani ay islaanimada ay ka laba noqon doonaan oo ridoobi doonaan waqtigaas haddaba dagaalada ridada marka la gelayo oo dabcan ah sanadka 20aad ee hijrada waqtigaas haddaba ayaa dulayxa muxuu ahaa cuyeena isaguna wuxuu ka mid noqon doonaa dadka markaa islaanimada dib uga noqda wuxuuna markaa uu raaci doonaa dulayxa oo noqon doona isaguna qofka saddexaad ee nebinimada sheegan doona qofkaas ayuu markaa ayuu kaa nebinimada sheeganaya ee nebiga beenta ah ayuu markaa uu raaci doonaa laakiin sida insha allah waxaaga ku arki doono marka dambe uu khaalid bin waliid uu la dagaalamayo ayaa markaa cuyeena ibnu xirsin laftiisa ayaa markaa waa lasoo qabtaa isagoo xirxiran baa markaa ayaa madiine la keenaa markii haddaba madiine la keenay ee lasoo xiray ayaa muslimiintu maadaama ay garanayaan dagaalkan hadda aynu ku jiray axsaabna oo dabcan uu maadaama qabiilka banu fisaare uu madax u yahay maadaama la garanayo markuu islaamiyna la ogaa ayaa markaa muslimiinta ayaa qanaanan doona waxaa lagu odhan doonaa sidee baad markaa aada u ridowday sodigii muslimka habaa lagu odhan doonaa haddaba dadka reer madiina markay saa u caananayaan ayuu markaa intuu si daacad u hadlo ayuu odhan horta idhegeysta markii koowaadba islaamba ma ahayn bu odhan doonaa macnaha markii horean islaanimada xataa qaadanayay beenbeen ba iga ahayd oo afka unbaan ka lahaa muslim baan ahay oo markaa uu saxaabada markaa uu ku leeyahay maxaad hadda iga caananaysaan markii hore aan idin ahaa waan islaamiyo markii horeba islaanimadeedu daacad ma ahaynee runtii halkaana waxay inooga baxaysaa dabeecaddiisa iyo markaa qalqalabsanaantiisa haddana saasay tahay muddo ayuu markaa sii noolaadaa waxyaa badanba isbedela marka dambe ayuu haddana uu dib ugu dhawaaqaa inuu si hadda si dhaba inuu islaanimadii markaa u qaatay markii dambe uu yidhi hadda ayaan islaanimadii si dhaba u qaatayna dabcan abubakar markaa wuu iska sii daayay markii dambe xataa markuu dhimanayay iyo wuxuu ku dambeeyey dabcan ee inagu ma garanayno markaas halka unbaynu markaa ka aamusaynaa sidoo kale raggii kale ee madaxda ahaa ee markaa dagaalka axsaab markaa kasoo qayb qaatay iyagana waxaa ka mid ahaa nin kale oo la odhan jiray dulayxa ibnu khuwaylid ibnu nawfal oo isaguna markaa madaxu ahaa qabiilka banu asad dulayxana dabcan isaguna taariikh cajiiba ayuu leeyahay waayo hadda waxaynu aragnaa sanadkan shanaad ee hijriga waxaynu aragnaa inuu madiina duleedkeeda uu joogo oo uu doonayo markaa inuu muslimiinta cagta mariyo laakiin marka la gaaro sanadka 9aad ee hijriga waqtigaas ayuu islaanimada uu qaadan doonaa laakiin haddana rasuulka sa slam markau dhinto sanadka 10aad markuu rasuulku dhinto wuxuu haddana dulayaxa uu mar labaad uu ka mid noqon doonaa 10-ka nin ee markaa nebinimada sheegta ayuu ka mid noqon doonaa
runta una fiirso markii uu rasuulku dhintay 10 qof ee markan nabinimada sheegtay waxa ugu qansana muslima ayaa ugu musaylim muslimatul kadhab ugu qansana waxa ku xigtay markaa haweeneedii markaa sajax la oran jiray sidoo kale qofka saddexaad wuxuu ahaa dulayxaan ee maanta ka warramayno dulayxa ibn khuwaylid ibn nufalkan saddexdaas dabcan ugu qansana dulayxana markuu nabinimada uu sheegan doono waqtiga dambe dabcan wuxuu markaa uu sheegan doonaa waxyaabo qariib ah oo intu isku dardaro uu oranayo waxaani waa qur-aan laygu soo dejiyey waqtiga uu nabinimada sheegtana khaalid iyo markaa qeydinkiisa ayaa loo diri doonaa laakiin nasiib wanaag isaga iyo qabiilkiisuba markaa intay ridoobeen haddana marka dambe ciidanka khaalid marka loo diro islaanimada dibbi haddana usoo qaadan doonano mar dambe islaanimada haddana ay laba qaadan doonaan laakiin dulayxa markaa qabiilkiisu markay islaamayeen ee ciidamada khaalid ay isu dhiibayeen isagu markaa wuxuu lahaan jiray faras aad iyo aad u dheereeya wuxuuna markaa hore isku dayey intuu baxsado inuu markaa uu xagga iyo siriya u baxsado ayuu isku dayey arrintaana dabcan wuu sameeyey oo qabiilkiisa markay islaanimadii qaateen isagu markaa xagga iyo siriya markuu u baxsaday ayuu markaa in muddo ayuu halkaa joogay laakiin nasiib wanaag intii uu siriya joogay ayuu markaa ayuu iimaanka qalbigiisa ku dhashay si daaqadnimo leh ayuu markaa haddana uu mar kale haddana islaanimadii u qaatay markaas ayaa waxa uu sameeyey madiine ayuu haddana dib ugu soo noqday isagoo hadda si fiican u toobad keenay ee cafisna markaa weydiisanaya abubakar sadiiq markaa weydiisanaya abubakar dabcan markii dambe waa la cafiyey laakiin saasay tahay dulayxa dabcan islaanimadiisii way wanaagsanaatay mar walbana xataa intuu madiine joogay wuxuu aad iyo aad uga qoomeyn jiray ficilka uu ku kacay ee ah inuu nabinimada sheegtay mar walbana ilaahay wuxuu ka baryi jiray u oran jiray ilaahayuu dembigaa aan geystay dirti ilaah waxaan ku weydiisanayaa inta aan dagaal galo inaan ku shahido ayaan ku weydiisanayaa ayuu markasta ku ducaysan jiray ilaa markii dambe oo markaa uu raacay ciidan uu markaa khaalid bin walid uu hogaaminayo khaasatan markii lagu duulayey qaadisiya markii lagu duulayey sanadkii 15-aad ee hijrada ilaa markii dambe oo halkaa raacay dagaalka qaadisiya oo ahaa dabcan dagaalkii beershiya markaa lagu xoreynayey ilaa dagaalkaas markuu galay halkaas ayuu ilaahay ducadii ka aqbalay dagaalkii qaadisiyana markaas dulayxa halkaasuu markaa uu ku dhintay xataa waxaa lasoo wariyaa dagaalka qaadisiya dulayxa markaa inuu si aad iyo aad markaa u dagaalamay door aad iyo aad u weyna dagaalkaas uu ka qaatay ilaa markii dambe uu markaa dagaalka dhexdiisa uu ku shahiiday halkan runtii waxaa inooga baxaya qof kasta iyo masiirkiisa iyo khaatimadiisa waxay noqon doonto inaynaan qofkaas inta hore u nool yahay inaynaan markaa durba ku xukminin waxa uu gacmaha kula jiro hadda dulayxa oo hadda magaalada duleedkeeda taagan oo qabiil dhan hogaaminaya oo doonaya muslimiinta inuu cagta mariyo haddana saasay tahay hadhowna xataa dembiga ugu weyn geli doona oo nabinimo sheegan doona ayaynu arkaynaa hadda khaatimadiisii markaa meeshay ku dhammaatay sidoo kale qabiilka marka ee banu khadafaan oo dabcana qabiilka labaad ee ugu weyn quraysh marka laga yimaado oo dagaalka kula jira oo iyagana marka tiradu ay gaarayso 2,000 ilaa 3,000 oo nin marka ee xaggooda ay ka socdaan dabcan horna waynu usoo sheegnay qabiilka marka khadafaan iyaga marka dagaalka sababtay usoo galeen waxay ahayd yahuudiba marka waxay u ballanqaaday in marka hanti aada u badan oo hantida khaybar kasoo go-da sanadan kala barobar in la siinaya ayaa horey loogu soo ballanqaadaye haddana saasay tahay sababo kale oo jira awgeed qabiilka markaa khadafaan iyagoo dabcan rag aad iyo aad u badan ee meesha ay kaga jiraan haddana saasay tahay ilaa hadda niyadoodu markaa kuma kalsoona dagaalkan inay galaan si fiican u dagaalamaan iyagu xataa hadda ma doonayaan xogaa hunguri unbaa qaaday arrintaa loo ballanqaaday darteed unbay marka iyagu dagaalka u yimaadeen sidaa darteed qabiilka markaa khadafaan iyagu marka arrin kale ay sameeyeen waxayna markaa warbixin ba waxay u direen muslimiintii madiina ay markaa u direen iyagoo doonaya bal dagaalkan ay soo geliyaan inay muslimiinta markaa kala hadlaan iyagoo markaa doonaya qabiilkan khadafaana fariintii sirta ahayd ee muslimiinta usoo direen waxay noqotay waxay ku yidhaahdeen muslimiinta reer madiina una dhegaysta annaga waxaa yahuudda waxay noo ballanqaatay kala barowbar waxa khaybar ka soo baxa inay na siinayaan si haddii aanu idinka idinla dagaalanno laakiin waxaanu idin weydiinaynaa haddii madiine waxaa ka soo baxa 3 meelood oo meel aad na siinaysaan dagaalka waanu ka baxaynaa runtii una fiirso halkaa waxaa kaaga baxaya reer khadafaan markaa qabiilka khadafaan wax kale iyagu inaysan rabin keliya markaa lacagta ay hantida unbay rabaan farrintaas markii hadaba rasuulka soo gaadhay ee rasuulka sal salam la tashi buu sameeyey waxaan u yeedhay markaa sacad ibnu mucaad iyo sacad ibnu cubaada ayuu markaa u kala yeedhay oo kale ahaa dabcan labada nin ee hogaaminaya reer awsi reer khasraj waxaana ku yidhi reer khadafaan arrintan inoo soo bandhigeen maxaad ka leedihiin kutubta seerada qaar ka midana waxay qoraan oo markaa ay soo wariyaan in rasuulka sal salam markaa isagu uu doonayey arrinta ay reer khadafaan soo bandhigteen inuu ka yeelo inuu doonayey laakiin labadii sacad waxay ku yidhaahdeen rasuul allow arrintan aada noo soo bandhigaysaa eed na weydiinaysaa arrin uu ilaahay ku faraybaa mise waa arrin hadda ay arrin ijtihaad ah ood fikrad uu naga weydiinaysa miya markaas ayuu rasuulka sal salam wuxuu ku yidhi
may arintani waa ijtihaad uu ku yiri oo tabcan labada saacadood waxay doonayaan inay kala ogaadaan in arintani waxay iyaga la farayo inay tahay iyo in arin kale oo fikrad laga dhiibin karayo inay tahay marka markuu u sheegay rasuulku ku yiri may waxay ma ahe waa arin ijtihaad uu markuu ku yiri ayaa waxa ku yiraahdeen hadaba rasuul allah waqtigii aanu jahiliyadda aanu ku sugnayn ee baadilka noocaas oo kale ammaan aan qaadan jirin maantana anagoo islaamka haysanna lagama yaabo inaanu baadilkaas oo kale aanu qaadano oo xolahayaga isticmaalado meel inaanu dad jahiliina aanu siino lagama yaabo bay yidhaahdeen runtii una fiirso waa hadda waxaynu halka ka dareemaynaa xikmadda ku jirta in ilaahay markaa rasuul sa slam u ogolaaday inuu madiine u soo yiraahdo sababtoo ah madiine labadii qabiile qarbeed ee degi jiray ee kale ahaa awsi khasraj waxay ahaayeen laba qabiil oo madax bannaan una weligoodii allahood lasoo gumaysanin haddana markii lagu yidhi marka laaluush iska bixiyo intaad guna iyo wax iska bixisaan waanu dagaalkaanu ka baxnaa lagu yidhi dabcan way aqbali waayeen wayna diideen waxayna ahaayeen laba qabiil oo xataa waqtiga jaahiliga madax bannaan oo iyagu iskood isku maamulo ayay ahaan jireen labadii saacad marka sidaa ugu jawaabeyna jawaabtoodii rasuulku sa salam aad iyo aad buu markaa ugu farxay iyagiina markaa fariin kale ayuu ku diray ayuu u diray reeqa dafaankii wuxuuna ku yidhi korkortanka aad noo soo bandhigteen ma dooneyno uma baahnin sidoo kale bal haddaynu xagga muslimiinta kusoo noqono haddaynu isweydiina marka godka saxaabadu markaa muddo intee leeg bay ku qodeen ibnu sacad isagu wuxuu soo warinayaa in godka markaa muddo lix cisha in lagu qoray culimmada qaar waxay dhahaan ilaa 15 cisha ayaa markaa lagu qoday marka todobaan waxaan odhanaynaa ilaa marka laba usbuuc ayaa marka godka lagu qodayay sababtoo ah hadda ciidamada kaashanbuurta markay yimaadaan dabcan muslimiinta fursad ay godka kusii dhammaystiraan ma siinayaan durba markaa inay ku bilaabaan bay doonayaan haddaba intaa wixii ka dambeysay maadaama dabcan uu dagaalku bilaabmayo dabcan marka laysku daro intii markaa muslimiinta ay diyaar garoobayeen intii godka la qodayay dhowr toban kii cushee faraha badnaa ee muslimiinta godomiska lagu hayay marka la isku wada daro dagaalkaas bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii waxaa isku noqotaa marka laysku xisaabiyo 40 cusho taasoo ka dhigan in ilaa 10 cusho godka lagu qodayay muddo 30 cusho ahna marka muslimiinta godomiska lagu hayay maadaama haddaba dagaalkaasi uu muddada 40 cusho u socday dabcan inaynu markaa wada sheegno 40 cushaba sida wax u dhacdhacayeen sida u kala horreeyeen dabcan way adag tahay laakiin waxaynu samaynaynaa sida aynu dagaaladii horeba samayn jirnay oo waxaynu isku wada qabanaynaa dhammaan soo weernaha bal 40 cusho dhacay aynu isku wada qabanaynaa si markaa sidan inagu aynu u aragno inay u kala horreeyeen waynu usoo kala horreysiinna markaa laakiin kama dhigna dhacdinka aynu soo werin doono sida ayeenba isugu xigeen kama dhigna haddaba ibnu sacad isagu waxau soo warinayaa oo uu leeyahay rasuulku sa salam gurigiisa waxuu ka soo baxay oo markaa meeshii godka uu yimid maalinta markay ahayd 8 dhulqacda sanadkii 5aad ee hijriga waxa uuna rasuulku markaa uu teendho ka dhistay godka duleedkiisa ayuu markaa halkaasuu markaa uu teendho uu ka dhistay intaa wixii ka dambeysayna rasuulku sa salam wuxuu bilaabay in markaa ciidamada muslimiinta uu markaa uu qaybo u kala qaybiyo si markaa godkaas la qoday ee godka aadka u dheer si markaa ay u ilaaliyaan dhammaan ciidamadii muslimiintana waxaa markaa lagu wataxay godka agtiisa markaa lagu wataxay xataa marka qof intuu gurigiisa ku noqdo gurigiisa seexanayay dabcan ma jirto dhammaantood marka halka godka dushiisa unbaa 40 cushe ee meesha la joogayba halkaasunbaa la seexanayay sidoo kale dabcan dumarkii caruurtii xataa iyaguna guryaha ma aysan seexanaynin iyaguna intaasoo cusho marka waxay joogeen marka halkii qalcadii loo diray ay iyaguna intaas seexanayeen oo xaggaasay joogeen ibnu isxaaqna waxau soo warinayaa marka in saxaabada marka inta koox koox loo qeybiyey in marka koox kooxda inta waqtiya la kala siiyey habeenku sidau u dhan yahay habeenka dhan kolba kooxi ay marka ay gaaf wareegaysay godka dushiisa ciidamada muslimiinta ahayna habeenkaas dhan markay gaaf wareegayaan godka dushiisa way qaylinayeen waxayna ku qaylinayeen allahu akbar allahu akbar bay lahaayeen si dabcan ay marka ay codka u maqashiyaan cadowga kale ee godka dhinaciisa kala taagan si marka cadowgaas ugu maleeyo in ciidan fara badan uu xoog lihi uu godka duleedkiisa marka uu ilaalinayo sidoo kale ummi salama beri dambe ay marka ay soo warinayso dhacdan khandaqa markay soo warinayso waxay tidhi waxaan makhraati u soo ahaa oon la soo joogay rasuulka oo dagaalo fara badan galay dagaaladaasoo dabcan cabsina ay jirtay lana dagaalamayay sida dagaalkii muraysiic ee dagaalkii khaybar xudaybiya fadxu maka xunayn dagaaladaasoo dhan waan kasoo waa rasuulka markuu u gelayay waan la joogay laakiin ma arag dagaal ka daraa oo ka cabsi badnaa dagaalkii khandaq sababtoo ah ciidamada muslimiinta siday u dhannaayeen raggu siday u dhannaa raggan halkan hogga dul fadhiya ee dagaalamaya dhammaantood way baqanayeen waxayna u baqayeen caruurtoodii iyo dumarkoodii ayay u baqayeen sababtoo ah xagga dambey kaga yimaadeen xagga dambena qabiilka yahuuddii marka reer banu qurayda ayaa joogtay nin walba oo halkaa hore fadhiyaana wuxuu u baqayay markaa qoyskiisii iyo markaa ciyaalkiisii iyo markaa xaskiisii buu markaa u baqayay
magaalada dhexdeedana habeenkaas sidoo u dhignay codkaas muslimiin ayaa habeenka oo dhan ka fureegay qeyladoodana markaa iyo markaas waxaan koodana habeenkaas dhawaanu maqleenay ilaa subax laga gaarayo habeenkaas sidoo u dhignay muslimiintu markaa codkaas dul wareegayeen oo intaas oo dhan way qeylinayeen sidoo kale xataa rasuulku laftiisu ciidanka markaa gaafureega sameynaya ee habeenkiis bedelaya rasuulka laftiisu xataa uu ka qayb qaadanayay habeenkana rasuulka waqtigiisu markuu soo gaadho waa uu bixi jiray tandhadiisana uu kasoo bixi jiray godka markaa meeshay isaga uu ku qoraana halkaasu tegi jiray halkaana markaa wuu ka ilaalin jiray caayishana ilaah ka raan noqdee waxay soo warinaysaa in markaa habeenkaas markaa khandaqa habeen habeenada ka mida rasuulku markaa isagoo habeenkaa markaa gaarka ku qoran oo markaa godka isagoo markaa meesha ilaalinaya ayaa waxuu maqlay nin marka shanqadha nin markaa diraadigaleedkiis xidhan ayuu maqlay rasuulka markaa ku yidhi waa kuma markaasuu ninkiibaa hadlay wuxuu yidhi waxaan ahay sacad imaam abiwaqaas baan ahay buu yidhi wuxuuna ku yidhi rasuul allah waxaan u imid inaan ku bedelo ood saad u yaro nasta buu ku yidhi markaasuu rasuulku yidhi hayaalkan inuu aan waqti qaato aan yaro nastee caayishana waxay leedahay rasuulku markuu soo galay ee tandhadu soo galay isla markadiiba wuu seexday oo daalka ka muuqdirtii isla markadiiba horey buu ka seexday xataa heer waxuu gaadhay bay tidhi aan xataa anigu aan maqlo khuuradiisa xataa aan maqlo taasoo ka dhigan in rasuulku dabcan aad iyo aad markaa u daalanaa caayishana berigaa dambe waxay odhan jirtay weligii iyo allaahi ma iloobayo ma iloobi doono asxaanka uu markaa sacad uu rasuulku uu sameeyey sacad ibnu abi waqaasna hurdadiisii wuxuu uga tanaasulay si uu markaa rasuulku saa salam uu u seexdo sidoo kale kutubta seeraduna qaar ka mida waxay soo warinayaan dagaalkani xilli jiilaala maadaama uu dhacayo xilliga jiilaalkana dabcan aad iyo aad bay markaa cimilada u qabowdahay xataa saxaabadii markaa godka ilaalinaysay heer waxay gaadheen qawga intay u adkeysan kari waayaan inay kolbeynta isbedelaan uu qofi uu tandhada yaro galo markuu xogaa ku jiro ee uu kulal uu soo qaato inuu markaa mid kale uu bannaanka joogay uu markaa uu soo bedelayay haddaba saxaabadu arrinta iyagoo ku sugan ayaa waxaa dhacday arrin saxaabada cabsida ku sii siyaadin doonta waxaana halkaa markaa ka dhacday cabsi kale oon markii hore la filaynin ayaa halkaa markaa kaga qaraxday arrintaasina wax kale ma aha ee yahuuddii banu qurayda ayaa markaa isbedeshay reer banu qureydana waxay la safteen cadowgii markaa xagga sare joogay iyo tobankii kun nin ee xagga sare joogay ayaa markaa la safteen markii horena dabcan war yaro xana unbuu ahay waxaa la lahaa armaa laga yaabaa reer banu qureyda inuu isbedelo laakiin hadda si dhabah ayuu warkii noqdayo durba waxaa markaa caddaatay in reer banu qureyda ay markaa isbedeleen haddaba qaabka markaa reer banu qurayda ay isku bedeleen waxay ahayd yahuuddii markii hore teelkan soo qaban qaabisay oo ahayd yahuuddii reer banu nadiir ee sanadkii hore la qeyriyey ayaa markaa waxay markaa ay usoo direen nin markaas safiir oo kale ah bay usoo direen ninkaasina cod kale ma aha waa xuyay ibnu akhdab ee hooyadeen markaa safiya aabaheed weeye xuyay ibnu akhdab ay markaa soo direen waxayna usoo direen markaa yahuuddii banu qurayda ee madiina deganeed ayaa loo soo diray runta una fiirso halkaana waxaa inooga baxaysa fariqiga weyne u dhexeeya ee gabadhii aabaheed hadda halkan waxaynu ku haynaa gabadhii gabadho dhan ugu wanaagsaneyd hooyadeen safiya halkana waxaa jooga aabaheed oo cadowgaasa oo hadda doonaya in muslimiinta markaa la dhabar jabiyo runtii mar walbana dabcan ma dhacdo in markaa ilaahay xumaanta uu aabuhu leeyahay ama wanaagga uu aabuhu leeyahay intuu kasoo qaado inuu markaa caruurtiisana xumaanta ama wanaagga uu dulsaaro dabcan soleyaal fara badan xataa qur-aanka way ku jiraan qur-aanka waxaynu ku haynaa nebi ibraahim aabihii sanamkuu samayn jiray nebi ibraahimna dabcan ilaahay buu saaxiib la ahaa sidoo kale bal nuux nebi buu ahaa wiilkiisuna dabcan gaal buu ahaa sidoo kale xuyay ibnu akhdab waa ninka markaa cadowga ah ee markaa dhabarjabinta sameynaya sidoo kale gabadhiisiina rasuulkeenna ayaaba qabaa laakiin safiya dabcan hadda waqtigan inu marayno sanadkan shanaad hadda ma qaba laakiin xagga dambe uu ka guursan doonaa seynul inkastoo inuu xasaska rasuulka aynu horey usoo qaadanay haddaba xuyay ibnu akhdab markaa magaalada markuu soo geliyey maadaama dabcan keliga yahay meeshaa gudka la jooga halkaa muusan kasoo gelin laakiin halkii dambe ee markaa beeruhu ka baxeen ee waaweynaa halkii buu kasoo galay dabcan meeshaasna qofka hadduu reer madiine yahay oo wadada kale garanayo halkaa uu mari karayaa laakiin qaybtaa kale hadda madiina ka xidhan tahay ee beeraha waaweyne ku yaalaan geedaha waaweyne ku yaalaan ciidan weyn oo fara badan umaana soo mari karin laakiin hal qof iska socda dabcan meelahaas ka dhex baabixi karayaa haddaba intuu meelaha kasoo baxay ayuu markaa wuxuu u yimid yahuuddii reer banu qurayda u yimid xuyay ibn akhdabna dabcan sanadkii hore madiinaha laga eriyo laakiin waa rin reer madiina wadooyinka wada kala garanaya meelaha la mari karayo iyo meeshan la mari karinin wada kala garanaya si sira ayuu markaa reer banu qurayda markaa ugu soo dhacay haddaba yahuuddii reer banu nadiira ninkii markaa madaxa u ahaa oo ah dabcan xuyay ibn akhdab ayaa markaa hadda wuxuu u yimid yahuuddii reer banu qurayda ninkii kale ee madaxda u ahaa oo la odhan jiray isagana kacab ibnu asad alquradi xuyayna wuxuu isku dayey markaa inuu markaa uu bedelo oo uu kacab uu wax ka dhaadhiciyo intii horena kacab intaasoo dhan uu ka diidanaa miyay buu lahaa maxamed ballan galay ballantaa kama bixi karayo ayuu intii hore oo dhan uu lahaa
لكن حي وحو قرنية أن كعب يمرك دد كيسبا وحلقو قنعن كريو وحيابا فربضان إيا برلما بضان بو قاضي وحونكو يدي وحال إذين برلان قاضي أمن قب إنا لإن تابنينين وحال هيري دونتان تجربة نقون دونتان مدينة أوردان إذين كعندكو قبان دونا طبان كونو عيدان عالكن فردية مرنبا لكما يابو مانت إني إني قبت بعدان محمد يأسحاب يسو سيدو أبوهدي أبوهدي إلا مركة دنبه كعب مركة وكعب ومركة أرنتي أو أرنتي أحي أبوهدي إلا أرنتي مركة وكوقا قي هدبا أرنتي مركة إسكو يشيين ريبانو قريدان مركة لقد دا دعيين مسلمين تأني دبر جبيان إلا مركة قدام بيسا كوانكا مركة لقاتي أي مركة قدام بيساي إدكال ماهين وحاوها زويل بن حوام قفكي مركة رسولك أيمد أرنتان إيا مسيبادان إيا خيانة دا وين إيا ريبانو قريدا كود نقاينا سوء قيسيي qaabka uu sabirku soo ogaadeena waxa ahayd markii hore rasuulka ayaa yiri reeban quraayda waan ka cabsii qabaayay yaa intuu kaco oo markaa uu tabaruc u sameeyo intuu iyaga u tago bal soo eegaya inay balantay ku jiraan iyo kale yaa inoo soo eegayo buu yiri markaas ayuu Zubeyr baa intuu kacay ayaa wuxuu yiri aniga ayaa rasuul allah soo eegaya isla waqtigan ayaa ahayd marka uu rasuulku yiri kalmadii caanka ahayd ee ahayd nabi walbaaba waxa uu leeyahay xawaari anigana xawaarigaygu waa Zubeyr ibn Awwam markaas ayuu Zubeyr markaa u soo baxay si uu markaa u soo fiiriyo bal xaaladda iyo waxa ay reeban quraayda ay ku sugan yihiin iyo in balankii wali ku taagan yihiin iyo in ay ka baxeen si uu soo fiiriyo markuu hadaba soo baxay oo markaa u yimid dabcan kutubta kuma xusna wuxuu soo arkay laakiin waxay u muuqataa inuu soo arkay markaa reeban quraayda oo diyaar garoobayo markaa digal u diyaar garoobaya markuu soo arkayna uu soo noqday arintina rasuulka ayuu markaa u sheegay rasuulka wuxuu ku yiri rasuul allah balantii way ka baxeen dabcan arintana waxay ahayd arintii uu rasuulku u maleeyay markii ayaa rasuulku wuxuu go'aansaday oo u diyaariyay afar nin oo markaa heer ansaareeda oo madaxa ayuu markaa u diyaariyay oo reer banu qurayda si ay ugu tagaan dabcan afartaanina waxay ahayeen afar nin oo waqtigii jahiliga reer banu qurayda markaa saaxiib la ahaan jiray afartaanina markay u tageen ay markaa su'aal weydiiyeen ay ku leeyihiin dabcan wareeshiskii ma ku jirtaan masawaad ka baxdeen reeban quraaydana waxay muujiyeen markaa sidii heshiiska la isku ogaa si aan ahayn inay ula hadlaano jawaabo markaa wax aleele meel ka soconay meel u socota aan garanaynin ay markaa kolba ay ku oranayeen uun ilaa markii dambe afartan ay u qataatay inay markaa ballankii reeban quraayda ay ka baxeen afartan hadana mar labaad bay rasuulku ku soo noqdeen waxayna ku yiraahdeen rasuul allah reeban quraayda ballantii ay nala galeen way ka baxeen xaaladdaas markii dhammaan saxaabadii u qataatay ayaa dabcan waa sababta aan u arkayno baryaha dambe markaa sawirno aad iyo aad u fara badan oo dhammaan ay saxaabadu leeyihiin habeenkii noogu darayd habeenkaasay ahayd sababtoo ah godkan aanu dul fadhino xaggiisa shawaxa fadhiya 10,000 oo cadawa ayaa fadhiya sidoo kale ugu yaraan 2,000 oo nin oo kale oo markaa magaalada nagula dhex jira ayaa iyaguna markaa ballankii nooga baxay oo doonaya inaynu soo dhabar jabiyaan waliba saxaabadu waxay lahaayeen naftayada oo kaliya maanaan u baqaynin sidoo kale 2,000 waxay markaa awood u lahaayeen inay xataa sidoo kale ay xasuuqaan caruurtayada iyo dumarkayaga naga dambeeya ee markaa qalcadda ilaalinayna inay xasuuqaan ayaa dabcan karayeen arintaasi markay qabsatay saxaabadii markaa aad iyo aad bay u baqeen arin aysan marnaba filaynin ayaa haddana dhexdooda ka qarxday marka dambe ee dagaalku dhamaado suurta xasa markay soo degto aayadda markaa cabsidooda markaa aayadda quraanka tilmaamaysa waa suurta ku jirta waa aayadda ku jirta suurta xasaab aayadda markaa 10 ilaa 20 aayadaha soo oranaya إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله ظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا marka marka idin ka yimaadeen macnaha cadawgu marka idin ka yimaadeen xagga sare iyo xagga hoose oo xagga sarena 10,000 ciidana fadhiday xagga hoosena marka 2,000 ciidanka ahaa ee reer banu qurayda ayaa marka ku kacay cabsidii aad marka aad dareenteen indhaha idin taagtaagmay ayaa qalbigiina marka waxa uu yimid marka kala xamaha ayuu yimid oo macnaha qofku markuu aad iyo aad u baqanayo dabcan wuxuu moodaa inuu sida wadnihiisa u badbooday inuu wadnuhu kala xamaha yimid oo kale ayuu moodaa arrintaas ayad ku sugnaydeen buu ilaahay uu leeyahay halkaana marka ilaahay waxaad ku maleysan malayaal fara badan oo wax badan ba isweydiiseen talo maxaa dhacay ilaahay inama caawinaya miya maxaynu samaynaa halkeen u baxsana su'aalo noocaas ah ayaa dabcan qalbigiina ka guuxayay halkaas ayaa mu'miniinta markaa lagu imtixaanay si aad iyo aadna markaa waa qulubtiina markaa way u gelgelantay ugu dambeyntii bal markaa iyo wixii ka dhacay intaa wixii ka dambeeyay iyo wixii dhacay insha Allah xalqaad dhamayna ku qaan doona dhamaantii markaa aadan wasalaamayaa.